xilibanbar ka jaamac batun oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland sidoo kale ah afayeenka xisbiga mucaaradka wadani warbaahinta kula hadlay gudaha Hargeysa ayaa waxa uu ka deeriyay xaaladda sicir barar ee Soomaaliland xilligan ka jirta isagoo si gaar ah u soo qaatay shidaalka oo qiimihiisii kordhay zamarahantaana saameyn ku yeeshay noloshii kale ee caadiga ahayd gaar ahaan isticmaalka laydhka waa tan ugu badan ee bulshadu way ku kala socoto xilibanka warintan ka hadlay zamarahantaana xukuumadda ugu baaqayay in talaabo ay qaado waxa ka mid ah hadaladiisii waa in xukuumaddu dhaqaale gaar ah ay ku kabeyso shirkadaha laydhka ay samaysaa gaar ahaan shidaalka haddii xukuumaddu awoodi kari waday inay shidaal keento haddii xukuumaddu awoodi kari waday inay laydh dalka siiso haddii xukuumaddu awoodi kari waday inay cashuur dhimis ay samayso shirkadihii adeega laydhka bixinayay waa inay kab dhaqaale inta sanadkaa ka hadhay ee xal la gaadhayo waa inay xukuumaddu samayso oo qorshe cad arrintaa laga yeesho waa soo jeedinta koowaad tan labaad shicib markii hore la daalaa dhacayay sixir barar shicib markii hore la daalaa dhacayay wadala'aan shicib markii hore la daalaa dhacayay biyola'aan iyagoo caasimadii ugu weyneed ku nool ee Soomaaliland oo 2 milyan oo qof ay ku nool yihiin shicib markii hore caafimaad dowladeed aan ka haysanin xukuumadda oo cusbitaalada private-ka tegayay shicib gawaadhiday raacayaan ay yihiin gawaadhi private-a oo dowladdu basasayna siinaynin haddana maanta wixii nolosha ay ku salaysnayd ay soo gashay waanu dareemi karaynaa siday u adkaanayso hal habeen hadduu leerku go'o telefoonada dalka go'aya telefoonada dalku hadday bakhtiyaanna waxaa kala go'aya xidhiirka xukuumadda amniga faraha ka baxaya bal laba habeen ama saddex habeen oo dalku laydh la'aan noqdo oo telefoonadu dammaan oo gawaadhida ciidanku ay bilaashadaal noqdaan oo shaqayn waayaan dowladnimadu soo shaqaynaysa aqliyadda xukuumaddu waa tahilaadin kari laa ee garan kari laa ee ka garaabi laa xaaladeenu ku jirto dunida dowladaha awoodda leh waxay ku xisaabtamaan waa inay iyagu leerka gacanta ku hayaan tusaale labada dal ee noogu dhowaa Itoobiya iyo Jabuuti Itoobiya waxay awooday 145 milyan oo qof oo Itoobiyaan inay helaan layr dowladdu gacanta ay ku hayso oo jaban weliba maxay ka dhalaaliyeen xaggee ka soo saareen dunida dowladuhu waxay ka faa'iidaysteen hawadan imikay nagu dhacaysa oo tamarta laga dhaliyaa waxay ka faa'iidaysteen biyaha daadka ee badda inaga gelaya waxay ka faa'iidaysteen cadceedda iyo qoraxda aynu haysano Itoobiya biyay dabka ka dhalisa oonu la socona oo 140 milyan bay ka siisaa layr Jabuuti waa tahay imika carta dhinaceeda layg asal kulaylkii iyo tamartay lahayd ay layr ka dhalinayso si ay uga maaranto layrarkii kale dalalka jaarka Itoobiya oo kale uga yimid innagu biyaha dooxa Hargeysa mara ee Burcan mara badahay dheel ku galaa hal biyo xidheen baynu samaysan karnaa waxaanu ka cabanaynaa waa abaar siyaasad xukuumadeed oo aynu wax ku qaban karayno ama siyaasad qaran oo dalka ka muuqataa ma jirto hal biyo xidheen oo 2 milyan oo dollar ku kacaya oo layd laga dhalin karayo oo abaar lagaga diyaar garoobayo ayaynu samayn karnaa waxaanu samayn karnaa cadceedda kulul aynu haysano inaynu tamarta layr ka dhashanno 70-ka wasiir iyo gudoomiyeyaalyaaga sameeyaale xukuumadda xilka ka haya nin kastaba VIP buu wataa 70,000 oo dollar maanta kale waxa idinta la baqtiyo ama 70,000 oo dollar haddii la isugu geeyo malaayinka dollar noqonaya in soo laro cadceedda lagaga dhaliyo dab in lagu sameeyo laakiin dawnu arkanaa bartay tamar iyo aqli iyo aqoonina dhigtay awood waynu leenahay laakiin maskaxdii ka shaqaysiin lahayd baynu leenahay maanta 30 sannadood baynu jirnaa waxay ahayd maanta inaynu ku faano dowladda Soomaaliland oo deeq waxbarasho siisay dalka Yaman oo jaamacadaheenna ardayayna martido awooddeenna dhaqaale markaynu haddaynu si caadiya loo fikiray waxay ahayd maanta inaynu ka fikirno dowladda Soomaaliland oo dalka Itoobiya ciidankeeda u tababaraysa waxay ahayd maanta inaynu ka fikirno raashinka ka soo baxa dalka Soomaaliland oo dadka abaaruhu halkeeyeen ee Soomaaliyeed loogu deeqayo banka wajaale iyo xaaxi iyo sanaag haddii la beeri lahaa dalaguna xoolaheennu waa ka dhergi lahaay
فيصل محمد آدم فيصل فيفا تي في جا سومالي كيبل أرجيزا.